بسم الله الرحمن الرحيم كل تو ونعكس ندا وضي الكسر دوا وضن ورك ودن كتيفي قد بدأ أتكدا تانا وح مصر مصر يروش كوليبيا كوكا لحرق فرتي مصر أو غصب كل سيد بوسي بوسيد حفتر تركيا أو سمي بوليس آد أو قبنا يا شق عصب هل بنا أي كم تاي إلهان عمر أو دبدا كري حيا شرع حاكمين يا أودا دولان ترام إلهان عمر أو بالله ذي غرش كدنا دلل أي كم ذي هن إمارات مصر مصر أو عيد مجيني ليبيا يا حالدا أو وجه عصب imaaraadka oo codsi naadirah u diray shacabka israa'iil taliska booliska buntland oo tilaabo adag ka qaaday saraakiil si xun ula dhaqmay gabdho dhallinyaro ah iyo muuse biixi oo lagu wado inuu iscasilo dib uu habeen lagu samaynaya gebiyahaanba siyaasadda soomaaliya somalilan oo ka tanaasulaysa gooni ugoosadka waxna la qaybsanaysa walaalahood koonfur madaxweynaha cusub ee soomali weyn oo lagu wado inuu noqdo farmaajo brofeesor cabdi ismaaciil samatar oo ka soo jeeda gobolada waqooyi galbeed soomaaliya oo lagu wada isna inuu noqdo rasuw

isi soo noqod wanaagsan saaxiibada khaaligaah ee ku xidhan waddanka t v kadib mashquul dheer oo ay haystae muddo bil ah waxaan tebinayay hal waqti oo ka mid ah warka waddanka t v balse hadda wixii ka dambeeya saddexda waqti waxaa si toosa idinkugu tebin doona anigaoo ayaan la geedi waa tahay bal aynu ku bilowna qodobada ugu xasaasisan warkeenna waxaa soo baxaya xog culus oo la xidhiirta qorshe cusub oo in muddo ahba la karkarinayay taasoo la xidhiirta midow cusub oo uu maamulka somalilan ku oggolaanaya dowladda federaalk somaaliyaqorshaha u rixay dalka maraykanka ayaa waxaa sidoo kale gadaal ka taagan ururada midowga africa midowda yurub etoobiya iyo jabuuti waxa uuna ujeedku yahay in la helo qorsho dib loogu dhidbayo midnimo dhex marta koonfurta iyo waqooyiga soomaaliya waxaana qorshahan ka mid ah in uu mar kale madaxweyne u noqdo soomaalida midaysan mudane maxamed cabdulaahi farmaajo waxaa qorshahan seyska u dhigay ra-yisal wasaaraha etoobiya abiy axmed oo sheekadan bilaabay kadib kulankii uu isugu keenay madaxweynaha soomaaliya iyo muuse biixi waxa uuna arrintaasi iminka u xilsaarayd axwnha jabuuti ismaaciil cumar gelle iyadoo lagu wado inay magaalada jabuuti isugu tagaan toddobaadka soo socda wafuud culus <muchos> oo ka kala socda labada dhinac waxa uuna jadwal ku yahay in magaalada jabuuti uu tegi doono madaxweynaha soomaaliya moxamed cabdulaahi farmaajo oo uu wihiliyey rayisul wasaaraha soomaaliya xasan cali kheere muuse biixi cabdi iyo wefdi culus oo ballaaran oo la socda ayaa iyaguna halkaasi ka degi doona waxaa sidoo kale shirkaasi ka qaybgelaya dalal fara badan iyo ururka midowga afrika haddii qorshahan lagu guulaysto ayaa waxaa lagu wadaa inuu xilka iska casi muse biixi cabdi waxaana muddo ilaa laba sannadood ah lagu dhisi doonaa xukuumad uu madaxweyne ka yahay farmaajo ra-iisul wasaarena ka yahay cabdi ismaaciil somater yeelkadeedi arrintan waxa ay u baahan tahay wakhti badan markii dhinacyo badani wax laga eegana wax shir iyo laba ku soo afjarmaya marna ma aha markii dhinac walba laga eego in kastoo qoorshahani uu si hoose ku socday muddo sannadka badan wuxuu hadda soo gaaray heerkii ugu sarreeyey iyo wejigii ugu dembeeyey waxaana si toosa u taageeraysa dowladda maraykanka iyo waxgaradka soomaalida ayaa qaba in haddii aan la helin xal siyaasadeed oo ay la timaada soomaalida soomaaliya ay gebiahaanba halis jiritaaneed ay ku jirta soomaaliya oo iminka soddon sanno ka badan ku soo badbaaday xeerka caalamiga oo iminka u muuqda mid daaqadda ka sii baxaya oo la isku awood sheeganaya amaba mar kale laisaddoonsan karo waa tahay bal markaana arrimaha libiya waxaa baryihii dambe isbedelayay wejiga dagaalka sokeeya ee libiya uo ay shidayaan jilayaal shisheeye oo dana iskhilaafsan dalkaasi kale waxaa dhulul badani laga qabsaday genaraalka fallaagoobay ee khaliifa xaftar kaasoo la sheegay in ay masaarida oo ka mid ah dowladaha taageera ay iminka ka xarig furanayso iyado oo wadata madaxa baarlamaanka bariga waxaana iminka dhacday arrin u eg inuu hadalkaasi dhab yahay masar ayaa la sheegay in dayuurad xamuula uu ruushaanku leeyahay u diiday in ay hub soo gaarsiiso ciidamada uu xaalka ku xun yahay ee l n a oo ah u dagaalama xabtar dayuuraddan ciidan oo nuuceedu yahay i l seeny sigis ayaa ka soo duushay dalka syriya iyada oo doonaysa in ay ka degto jufra oo ku yaala libiya si ay ugu rogto sheexnad ka kooban hub fara badan oo kale nuuc ah sida ka muuqata qariirad sheegaha dayuuradaha sida ka muuqata qariirad sheegaha dayuuradaha waxay dayuuraddani samaysay weecad buuxa iyada oo ku noqotay halkii ay markii hore ka soo duushay horay ayaa waxa eeda isu weedaarsaday dalalka masar iyo imaaraadka iyadoo ay masar imaaraadka ku dhaliishay in ay keligood tilaabooyin soo dadejiyey guuldaradaqorshahahaftar dhanka turkigana kaymaha istanbul ayaa noqday meel ay ku dhuntaan dembiilayaasha geysta dembiyada abaabulan kuwaasoo mararka qaarna kaymaha laftooda dhibaato u geysta haddaba booliska magaalada ugu dadka badan turkiga ayaa unugyo gaara u qoondeeyey ilaalinta iyo roondaynta kaymahan kuwaasoo lagu magacaabo roondadii dabeecadda kuwaasoo maalmo ka mid ah toddobaad kasta kaymahaasi ku bixi doona si ay ugu kuurgalaan waxa ka socda booliskan cusub ayaa shalay looga dhawaaqay magaalada istanbul waxa ayna ka howl bilaabayaan kaymaha hesibagtas ee ka tirsan degmada sultangazi booliska roondadii dabeecadda ayaa ku qalabaysan dayuuradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa iswada ee daroonka ee ay booliska leeyihiin kuwaasoo ay ku rikaba yihiin kaamirooyin kulka wax ku arka boolis hubaysan mootooyin fardo iyo qeybo ka tirsan booliska gaar u tababaran ee loo darbay howlgallada gaarka sida kuwa argagixisada waxay sidoo kale adeegsanayaan eeya tababaran ee la soconaya roondada dhanka maraykankana xildhibaanada ilhaan cumar baramilla jaybal iyo mark bokan ayaa ku dhawaaqay xeer cusub oo la yidhaahdo cartilan act kaasoo lagu xadidaya awoodda uu madaxweynuhu u leeyahay inuu milatari u adeegsado shacabka iyo magaalooyinka isagoo aan ogolaansho ka helin kongareska madaxweyne trump ayaa si joogto ah ugu hanjabaya inuu tilaabo milatary ka qaadaya shacabka dibadbaxyo da ka wada daafaha dalka maraykanka taasoo lagu sheegay mid ka soo horjeedda qodobka koowaad ee dastuurka dalkaasi yeelkadeede xeerkan cusub ayaa haddii la meel mariya waxa uu madaxweynuhu u baahanaya ruksad ay siiyaan koongareeska maraykanka oo afar iyo toban maalmood gudahood uga baaraan degaya arrinkan tilaabadan ayaa la kabdheeraada ku daraysa ilaalinta xurriyadda madaniga iyadoo u baahan dib u eegis garsoor isla markaana caddayn ka rabta madaxweynaha wasiirka gaashaaniga iyo xeer ilaaliyaha guud waxaa intaasi dheer in askaa waajibka ku jirta aanay baaritaan qabasho la wareegis xiriirtaan iyo weliba howlaha kale ee sharci oogista saamayn karin haddii aanay wadan ruqsad amaba barwo sharciyeysan xilli ay kumanaan dadihii ku dibadbaxayaan dalka oo dhan kuwaasoo diidan cunsuriyadda hay-adaysan madaxweynahani waxa uu si joogtaha u wiiqayaa dimuqraadiyaddeenna isaga oo gacan ka hadal ugu goodinaya bannaanbaxyada ayay tiri cumar madaxweyne trump waxa uu ku hanjabay in uu adeegsado shuruucdii waayihii addoonsiga si uu caburiya dibadbaxyaal ka dhiidhinaya cunsurya yaal soo jirtay ayay tihi sanyena balwena madaxweyne waa inuusan ciidan u diri karin dibadbaxyaasha isagoo sidaasi keliya u yeelaya inuusan dadkaasi jeclaen amaba ku aragtiheen ayay tidhi jaybal dhanka kalena xildhibaanada ilhaan cumar ayaa warqad ay ku hagaajisay wasiirka gaashaaniga ee mag esber iyo weliba dhiggiisa arrimaha debedda ee mechal bombeyo ugu baaqday in ay ka warbixiyaan kiilka loo cuskuday in hub laga iibiyo dalalka filibiin egibt indiya angri iyo weliba imaaraadka carabta هاي كلو ورقد اي كوبا قيسا ان هوب اي بنتا لها انت اي ست حدر لي اي أن و اي كونغريسكا الهان ايا ان مرايكا كاللفتي سا او اي كتا غنتاي رابشا كادا تي دلكي جورجا فلود او اي اوغادرتي هوغا اي اوغاشا و هي ادا امانكو اني سونين ان رابشا لدو في سيدا اي تري ان بدن او كاميدا دلالكاني و ها اي كوتون تن ها كي هوب كان الهان و انت دير ان اي مارات كان كا مرايكا

bahan doonto in ay faragelin ku samaysa libiya si ay caawimaad uga geysato dibudhaca ku yimid ciidanka khaliifa xaftar iyadoo bilooyin ka hor ciidanka xaftar ay ku dhowaanayeen in ay qabsadaan magaalada triboli hadda diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee turkiga maraakiibta iyo qalabka dagaalka oo ay la socdaan kumanaan coloshud ushaqaystayaasha siriyaanka ah ayaa dib u riixay maleeshiyaadka xaftar hogaamiyahooda khaliifa xaftar waxa uu aaday masar si uu toddobaadkii hore dhammaadkiisa ula kulmo madaxweyne cabdelfatax al sicicic w uu yidhi waa in xabajoojin laga sameeya libiya warbaahinta al ahram ee masar iyo weliba al cayn ee gacanka kaliijka ayaa u ololaynaya xabajoojinta laakiin xukuumadda kaahira waxa ay qarinaysay in ciidankeeda ay u diraysa libiya sida uu turkigu sameeyaba maser waxa ay leedahay ciidan awood badan laakiin waxa ay ka dagaalamayaan gobolka sinay welibana dal shisheeyay ciidan uguma dirin howlgal weyn muddo tobanaan sano ah ma cadda sida ciidanka masar ay uga shaqayn doonaan saxaraha libiya in xuduudda amni ay ka dhigayso si ay ula dagaalamto mintidiinta jooga libiya sannada ka hor masar waxa ay sheegtay in kumanaan argagixisaha ay isku dayayaan in ay ka soo gudbaan libiya xaftar ayaa ahaa jawaabta ay masar u hayso colaadda isagoo taageero ka helaya imaaraadka carabta ruushka iyo kuwa kale ayaa khaliifa xaftar waxa uu qabsaday inta badana dalka libiya sannadihii u dambeeyey laakiin turkiga ayaa quursaday masar islamarkaana dhiirigeliyey ciidanka libiya si ay u sugaan qorshahooda tamartahaddaiyaaa aan duuliyaha lahayn ee turkiga iyo khubaro ayaa caawinaya ciidanka dowladda caalamku aqoonsan yahay ee libiya dagaalka weyn waxa uu ka dhici doonaa sirta iyo weliba garoonka ciidanka cirka ee jufra dagaalada xawliga ku socda ee libiya waxa ayna soo xasuusinayaan ololihii saxaaraha ee kun sagaal boqol iyo afartanaadkii uo jenaraalka reer jermany ee erwin romil kula dagaalamay ciidankii britain bariga dhexe oo dhan naqaska ayaa ku dhegan iyada oo taangiyada masar ay sugayaan in la dejiyo si loo ogaado in ciidankeeda dhulka a dhammanad qaadi karaan xabajoojinta ay doonaysa qaahira dhanka imaaraadkana israa'il ma filan karto in caadi ka dhigto xiriirkeeda dunida carabta haddii ay goosato qayb ka mid ah dhulka daanta galbeed waxaa sidaasii wargeyska ugu caansan israa'il maanta ku qoray safiir u dhashay dalka imaaraadka carabta qaar ka mid ah saraakiisha israa'il ayaa ku gacan seeray guuxa ah in kudarsashada qaybo ka mid a daanta galbeed ay hoos u dhigi doonto isu soo dhawaanshaha ay la sameynayaan qaar ka mid ah dalalka carabta gaar ahaana kuwa kaliijka او اسرائيل اي وداغان ولا على قبا ايران حس ييشه او سرقال عربيد او قدر شعبك اسرائيل ايا سفيرك اماراتك واشنطن يوسف الاوتيبة وحا او كو شيغي ان اي نوقودون تلو وريغ شرع درا او لوو دول اي فلسطينيين تو ليهين كو وحا اي حقيقه سي دغدغا ماشاء ميشا اوغا دونتا دمع اسرائيل اي اه ان اي خرير كو سابسن دقالها يا اي لا ييلتا دنيدا عربتا غارحان أي يوسف الأطيبة. oo tiba ku qoray wargeyska loogu akhriska badan yahay ee isra'il ee yodeth al orona ee lagu daawaco luqadda hebroga ugu dambeenna taliyaha booliiska maamul goboleedka bunland genaral cabdi xasan xuseen cabdiyare ayaa tilaabo adag ka qaaday taliya xigeenka qaybta booliiska karkaar mudane jaamac ismaan axmed dhalac iyo weliba taliyaha xukumad saldhigga bartamaha kardho comar hiirad katun labadan sargaal ayaa sameeyey fal aad loo cambaariyay oo qardho ka dhacay habeennimadii ay isniinta soo hoyanaysay kadib markii ay din dhalinyaro ku caweynaysay duleydka magaalada booliska ayaa qaladka ugu weyn ee ay sameeyeen markii laga soo tago in aysan dhallinyarada wax dembi ah gelin marka sharciga booliska la eego wuxuu ahaa in ay muuqaal ka duubaan iyaga oo haraasaya dhallinyarada iyaga oo wiil ka tirsanaa dharkii uu sitay ka siibay halka ay qaar kalena goobta ay ka baxsadeen taliyaha booliska buntland oo saxaafadda kula hadlay caasimadda buntland ee garowe ayaa sheegay in labada sargaal xilka looga xayuubiyey sababo la xidhiira shilka qardha ka dhacay idde anee juun kaasuu ku tilmaamay mid ku dhisan aqoon darro iyo sharcidarro isla socda isla markaana uu raaligelinka bixinayo waxa uu sheegay in wixii goobta ka dhacay aanay ahayn wax ku fiican muuqaalka guud ee booliska islamarkaana u qalma bulshada o uu sheegay inay iyaga kowsara u yihiin ayna u adeegaan waxa uu taliyuhu intaasi racshay in aanay sheekadu ku ekaan doonin shaqo joojin qura ee markii lasoo afmeero baaritaanka iminka soconaya ka dib tilaabad sharci ah sida aanshax marin iyo weliba ciqaab laga qaadi doona saraakiisha arrintan ku lugyeesha qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii waddanka intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga waxaa in kaga tegaynaa guul iyo gobanimo